laga soo bilaabo sanadkii 1919kii markii shacabiga Soomaaliland ay la soo noqdeen xorriyadoodii isla markaana dawladdi ugu horeysay lagu soo dhisay magaalada Burca waxa shacabiga ay Soomaaliland ay u dhaqaaqeen sidii duruufihii adka ee lagu jiray ay ugu tafaxaydan lahaayeen sidii ay wax u qabsan lahaayeen isla markaana hawl kasta oo ka hortimaada inay ka baxaan sida daraadeed waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkayagan dhinaca caafimaadka iyo sidii uu ahaa iyo sida uu yahay imika iyo waliba halka ay wax marayaan dhinaca caafimaadka labadii sano ee u dambeeyay isbitaalada dalka iyo goobaha caafimaad ee dalka Soomaaliland ayaa ah meelo markastaba mashquul ah dhinaca bukaanka haday tahay isbitaalada dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba adeega caafimaad ee ay bulshadu ee danyarta ahi ee ay ka helaan goobahaasi ayaa ah goobo aan bulshadu sidii la doonayay aanay uga helin baahida caafimaadka bukaan socodka iyo bukaan jiifka ayaa ah mid ay noloshooda qaali ku tahay lacagaha waqtigaasi lagaga qaado goobahaasi caafimaadka haddaba TV-ga caalamiga ah ee Star ayaa waxa uu u kurgalay isla markaana waxaanu isku dayi doonaa bal inaannu wax ka ogaano dhinaca caafimaadka Soomaaliland ee waqtigan iyadoo aynu ogsoonahay in waqtigaasi aynu soo sheegnay ee 1919kii ee yabyabka lagu jiray dalka Soomaaliland waqtigaasi xaaladda caafimaad halka ay maraysay aad maanta ogaan karto in ay jiraan goobo kale oo halis ku ah dhinaca caafimaadka oo ay dad furtaan arrimahaasi hanaga oo u kurgalayna duruufaha ku xeeran danyarta haddaba inaad goob caafimaad furataa waxaa kaa xiga oo qura inaad guri karaysato qalab yar oo faraguudkood ahna aad dhigto kadibna aad bulshada danyarta ah ee duruufaha dhaqan dhaqaale ay ku gadaaman yihiin aad lacag kaga urursato wax la taaban kara oo caafimaadna aanay goobtaasi kala kulmin goobahaasi caafimaad ee gaarka loo leeyahay ayaa inta badan waxaa garab socda goobo caafimaad oo ay furtaan dad ajnabiya oo aan dalka u dhalan hase ahaatee waqtigan sheegta dhakhaatiir iyo aqoon aan lahayn walow ay jirto wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo iyadu mar walba mas'uul uga ah bulshada dhinaca caafimaadka ayaan haddana ma jirto sharci adag oo xidhaya qofka furanaya goob caafimaad iyo aqoontiisu sida ay tahay guddiga mixnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliland waa guddi iyagu waqti walba dabagal ku sameeya inay noqdaan guddida dabagalka mixnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliland oo iyagu mar walba geed gaaban iyo mid dheer baa u fuula sidii ay u ogaan lahaayeen goobaha caafimaad ee ay furanayaan dadka u dhashay Soomaaliland ama ajaanibku hase ahaatee goob kasta oo goob caafimaad ah oo ku taala Soomaaliland ma aha mid ay dul istaageen cidda ka hawlgasha dhakhtarka fadhiista aqoontiisa iyo waliba sharciga uu ku soo galay dalka Soomaaliland si kastaba haddaba ha ku yimaadaan dhakhaatiirta aan u dhalan dalka Soomaaliland ee furanaya goobaha caafimaad haddaba TV-ga caalamiga ah ee Star ayay soo gaadhay qeyladhaan ka imanaysa dhinaca arrimaha bulshada oo ay kala kulmeen goobo ay furteen dad ajnabi waqtigaasina ay kala kulmeen caafimaad darro aan ahayn tii ay u yimaadeen goobta goobaha ay cabashadaasi haddaba sida tooska uga soo baxday ayaa haddii aynu dul istaagna ayaa ah goobta lagu magacaabo Pakistani Hospital waxaa ka hawlgala dhakhtar lagu magacaabo Dr. Faaruq waxa uu u dhashay dalka Pakistan waxa aanay aqoontiisu ay tahay xanuunada guud hase ahaatee waxa uu sheegtay in ay aqoontiisu tahay mid ku shaqeysa dhinaca neerfaha
oo yahay dhaqtar aqoon sare u leh dhinaca neerfaha Dr. Faaruq ayaanu isku daynay inaanu wax ka weydiino aqoontiisa caafimaad ee uu leeyahay TV-ga caalamiga ah ee Star ayaa dabagal caafimaad ku doontay sidii ay wax ugu ogaan lahaayeen aqoonta uu leeyahay Dr. Faaruq hasa ahaatee Dr. Faaruq waxaanu ugu tagnay goobta uu ka hawlgalo ayaan Dr. Faaruq weydiinay aqoonta uu leeyahay iyo sharciga uu ku soo galay dalka Somaliland waxaanu ku jawaabay inaanu arintaasii diyaar u ahayn inuu wax riboood ah oo waqtigaas siiyo TV-ga caalamiga ah Star gibi ahaana waa uu ka gaabsaday waxaanu sida idin muuqata u sheegay inaanu idin siinayn wax waraysiya oo ku saabsan aqoonteeda caafimaad iyo waliba sharciga aan ku imid dalka Somaliland waagaag daawadayaal balintaynu ku guda jirno barnaamijkeena caafimaadka aynu isxasuusino duruufaha dhaqan dhaqaale ee ku gudaman bulshada Somaliland dhinaca caafimaadka Ubax Cali Ciise waxay ku nooshahay magaalada Borome waxa ay goob yar oo ay dhibaato badan ka muuqato ay ku wada haysaa hooyadeed iyo aabaheed oo u asiibay xanuunka dhimirku hasa ahaatee waxay ka cudur daaratay in laga duubo wax fiidiyowa waxaanay wakiilatay wakiilkan hayno sheego bal siyaabaha ay Ubax Cali Ciise ay ku nooshahay imika halkan labadan waalid aanu ka dubnay in documentary-gan maanta aanu ka sameeyna filinka labadoodaba waxa jooga in oo chaalis u helnay inaan la kulmo inantoodii Ubax Cali Ciise Arbe oo inan yar ah sagaal iyo toban jir imika labaatan kii gelisa waa inan yar habeenii maalin iyadii walaalaheed ayaa haya iyadaana u badan halka habeenii qeyr qeydha ay jaamacadii kaga jiraan wax ka baran lahayd ama ka shaqo tagi lahayd 4-20 saacadood oo halkaas ugu xiran tahay odarkiisan dhulka ku nool yihiin qaysiga xaliyaha waxa haystaan ma jirto waa ka cudur daaran way diiday kamarada in laga duubo aniga iyo wakiilatay ay ugu tiri u wareyso tan ugu gudbi shacabka Soomaalida hooyo muumina daahir waxa ay dhashay 4 caruur ah waa hooyada waxay ku nooshahay gobolka Gabile 4 caruur ah waxa asiibay xanuunka dhimirka waa qoys tan yar ah oo aan awoodin duruufaha dhinaca dhaqaalaha inay noolaadaan hasa ahaatee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa wiilashanaya waana iska nool yihiin saahate wajigeeda ayaa waxa ka muuqda duruufaha iyo waayuhu arrimaha ay keeneen oo jirkeeda dhamaanba laga wada dheehanayo hooyo muumina daahir aynu eegno oo aynu yara wada daawano bal sida ay bulshada aynu eegno ama aynu yara wada daawano hadalka hooyo muumina daahir ee naxdinta badan waa itaalkay ugu dhiita waxa weeyaan dawo ma awoodi karo 4 caruuran haysta 4 caruuraha way iga wada bukaan itaalin meelihii ilaahay baa itaalin 4 way iga wada sidaasaan waa iska barakeysan Hooyo Amina waxay ku nooshahay gobolka Gabile waxay ka soo jeedaa qoys tan yar ah waxa ay gacanta ku haysaa walaalkeed oo wasiibay xanuunka dhimirku oo xanuunsanayay muddo 3 sanadood ah Hooyo Amina Haybi waxay ku nooshahay gobolka Togdheer magaalada Burco waxa ay la dhalatay 2 caruur ah oo ay walaalayihiin oo wasiibay xanuunka dhimirku waa 3 caruur oo dhalay
ninkan imika idiin muuqda waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee ka qayb galay dib u xoreyntii dalka. Waxa uu muddo dheer ku xidhnaa goob yar oo aan indhahaagu qabanay. Walaalkii ayaa ka warbixinaya bal muddadii uu xidhnaa iyo sidii duruufaha dhaqaale ay ahaayeen noloshiisa. Ninkan mujaahidka waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Dr. Isa Kaid waa mulkiilaha guud ee isbitaalka neerfaha ee magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Hargeysa Neurology Hospital ee ku yaala xaafadda Inji ee magaalada Hargeysa. Waxa uu TV-ga caalamiga ah ee Star uu nooga warbixinayaa bal waqtigii ugu horeeyay ee Dr. Faaruq dalka Somaliland uu isagu keenay. Waxaanu Dr. Isa Kaid telefishinka caalamiga ah Star u sheegay in uu Dr. Faaruq oo u dhashay dalka Pakistan una sheegtay aqoonta neerfaha doorka oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisa kamid aha. Salaamu barakaat. Waxaanu u keenay markii hore in Dr. Faaruq een isagoo sheegtay inuu yahay neurologist oo dadka aanu baahanaya. Kadib markii dalka aanu keenay waxaanu ogaanay awooddiisa garashadiisa dhanka ku saabsan neerfaha inaanay habayaraatee wax dhaba aanay ahayn. Kadibna waxaanu aragnay habeenkii isagoo markuu shaqada dhexla hurdooyin soo la dhaco warqada dhakhaatiirta kale oo Pakistaniya inta falsafadiraya magaciisa ku dhajinaya. Saas daradeedna waxaanu dabacnay markaanu aragnay ninkan inuu halus yahay ummadda bulshada caafimaadkeeda waanu masaafurnay dalka una ka masaafurnay. Nasiib darro waxaa dhacday markaa in nin la yidhaahdo nin oran jiray xaabsade iyo inama kale oo Reer Somaliland Burma ay dalka ku soo celiyeen. Taasina waxay ku tusaysaa maxkamad baa saartay haddana si laaluush iyo waxaan la garanayay qodhan baa lagu soo celiyey. Ninkii soo noqoy wuxuu furtay meel weyn oo la shurkay niman Reer Somaliland ah oo Burma ka yimid. Wuxuu kasii badiyey wuxuu qaban karayay iyo wuxuu uu qabto oo isagoo nin keliya ayuu sheegtaa intaasoo kuna cudur inuu ku daweeyo meesha. Wasaaradda caafimaadka markii aanu wareysanay wuxuu la hubsado keliya inuu yahay dhaqtar general practitioner. Markaa waxaan kale uu sheeganayaa iyo dadkan uu daweynaya xanuuno kale oo aqoon ka daweynayaana halis bay bulshada u tahay. Waxa markaa maalin dhaweyd aanu kulanay nimankii waad ogsina xabsada waa dalka baxsaday nimankii kale Reer Borome ee dalka keenay iyagana dhibaato weyn ayuu gaarsiiyey. Waxaa igu maqalaa in even mag loo hayso dad uu si xun daweeyey oo daweynka uu siiyey wax ku noqday. Waxaa nasiib darro ah dalka in dadka caynkaasi ay joogaan dowladuna aanay waxba ka qaban. Shicibku markuu arkana hadii jeer ay laaluush iyo wax aan maogtay aan sax ahayn in ay dalka ku sii joogaan. Waxay maqalaa markaa qoladan imika dambe ee Pakistan la leh inay baasaboorki ka qaaday oo dacwadii ku socoto maxkamadda ka bilaabantay. Markaad si kale eegto waxaad ogaataan oo qasab ah wasaaradda caafimaadka inay fahanto in dalka intaasoo dhakhtar oo general practitioner ay sanadkii jaamacadda kasoo baxaan looma baahna Pakistan iyo nin kaloo dibadda ka yimid oo qaban kara oo qabta waxay dhalinyaradu qabato. Waa waxyaabaha loo baahan yahay markay dhalinyaradu kasoo baxdo jaamacadda
inay shaqo ku hesho ninka ajnabiga marka shaqada haysto waa in la masaafiriyo la celiya in way looma baahna dalkana waa inaan loo siin visa nin aan ahayn specialist waayo nasiibka ay dhalinyaradu shaqo ku helayso ayay aad u yaraynaysaa saas daraaddeed ummadda waxaan soo jeedinayaa in ay iska ilaaliso ninka doctor faaruq la yiraahdo oo leh pakistani hospital ku leh magaalada hargeysa waa nin halis ah waa nin dhibaato badan saasaan ummadda aan doonayaa inaan markii u horeysay waddanka ka soo kaxaysay aad waxaad degan tahay mareykan waxaad tahay dhakhtar ku takhasusay dhinaca neerfaha waxaad tahay mulkiilaha guud ee cusbitaalka hargeysa neurology hospital markii u horeysay halkeed ka soo kaxaysay ma mareykan ku joogay ninkan doctor faaruq mise maya doctor faaruq wuxuu naga soo apply gareeyey in pakistan marka pakistan buu joogaa halka maanu ku keenay marka niman dambe oo pakistan kamid dhakhaatiiro iyagu dhab ah way yaabeen sida ninkani uu dalka u yimid noo khiyaameeyey u sheegtay waxaanu ahayn marka saas daraaddeed waa ayaanu masaafirinay dalka waanu ka masaafirinay maxkamad baanu geynay dalka waanu ka saarnay laakiin nasiib darro dalaaluush iyo musuqmaasuq baa dalka socda taasina waxay waxyeelaysaa bulshada dhakhaatiirtan cusbitaaladan ama goobahan caafimaadka ee tirada badan ee aan wasaaradda caafimaadka ee somaliland qaar badan oo ka diiwaangashanay baanu aragnay oda iyaguna iska shaqaysanayo cidda ruqsada siisa aan la garanayn maadaama aad tahay nin aqoonyahana oo aad joogto jaamacad ama aad aqoon sare u leeday dalka maraykanka aad joogtaa caafimaadka nin badan kusoo dhex jirtay maxaad talab soo jeedin lahayd doctor ciise waxaan horta guddi baa la sameeyey marka nasiib wanaag dadkaas licenceka bixisa dhakhaatiirta guddidaas waa in aanay pressure dowladda kaga yimaada aanay yeelin oo dadka ajnabiga ah ee shaqada qaadanaya dadka wadaniga ah aanay yeelin haddii ninku specialist dalka looga baahan yahay aana u ahayn wasaaradda caafimaadkana waa inay aada arrintaa u ogaataa waxyeelay u tahay dalka niman aan wax layaala wax qualificationka aysaanay jirin inay arkaan dal iska furan oo cidnaba aana cid controlin sida uu sheegay doctor faaruq oo inta badan ilaahda ma ogtahay waa dal aan la aqoonsano marka waxaan doonaa samayn kara aan ka faa'iidaysanaya marka waa nasiib darro doctor ciise waxaad iminka dhawaan ka timid dalka maraykanka waxaad keentay niman fara badan oo dhakhaatiir ah oo caalamiyo ka socda jaamacadda oxford oo uu hogaaminayo doctor david henderson adnaad la socotay waftigaasi jaamacadda hargeysa ayaa la doonayay inay dhawaan ay ka sameeyaan sidii kor loogu soo qaadi lahaa dhinaca cusbitaal caafimaadka ee jaamacadda hargeysa iyo dhinaca weliba neurologiga waxaan loo bari lahaa neerfaha bal arrimaha si faahfaahin naga si halkay marayaan horta waftigii la socday waxaa ka yimaadeen harvard medical school waa niman professor ah oo bara xanuunada la yidhaahdo neurology iyo psychiatry marka waa markii labaad ay dalka yimaadeen waa niman aada loo yaqaano oo caanka ah massachusetts general hospital iyo brigham women's hospital oo labadaba boston joogaan bay ayay ka mid yihiin micnahan u keenay waxay ahayd in dhalinyaradu markay kasoo baxaan iskuulada jaamacadda medicineka ay kasoo baxaan in dalka lagu train gareeyo dhakhaatiir neurologiga iyo psychiatriga ah marka talabadiigu horeysa inu qaadna waxay adin in la xulino jaamacadda hargeysa inaanu sameyno curriculum dhalinyaradaasi loo furo oo lagu tababaro neurologiga iyo psychiatriga taasna waxay noo sahlaysaa in dadka faaruuq oo kale aanu in dalka aanu been iyo waxaynkaas aanu kaga shaqayn marka hargeysa university of hargeysa ayaanu la galnay arrintaas oonu wada shaqaynna oo wiigii ugu dambeysayba aanu shaqo wada lahayn marka micno wuxuu ahaa inaanu dalka u samayno haddii ala yidhaahdo muddo aada u dhow dhalinyarada ugu horeysa ee gasha programkaasi afarta sano ah oo la dhigma kuwa adduunyada ee jaamacadda harvard medical school ay naga caawinayso iyo hargeysa university ay wada gelayaan si lagaga marmo dhakhaatiir shahaadooyin beenbeena iska sito sidaa imika dhakhtar faaruq oo kale da arrinta uu sameynayo waa arrin criminaal ah oo aan la maqli karin somaliland hadda ceeb ku ah nin aan lahayn aqoon noocaas inuu sheegto aqoontii oo dadkii ku waxyeelay dhibaato kusoo gaadhsiiyo ma isleedahay maanta waftigan aad keentay ee maraykankii waxay ka sameesha ka saari doonaan baahida doctor faaruq oo pakistaan iyo meel cusbitaal aan loo baahnay samaystay oo beena
inay ardaydi jaamacadaha Soomaaliland ee jaamacadda Hargeysa ka mid inay arday badan baran doonaan xanuunada ugu muhiimanta ugu muhiimsan ee sida neurology oo kale arintaas ma sida way tabool doontaa Dr. Ciis aad iyo aad bay dhalinyaradu aan dareenay in interest ka hayso inay bartaan labadan xanuunada dalka runtii aad ugu badan in baahidiisuna badan tahay aad bay u rabaan inay bartaan marka aad baan inuu soo dhaweynaa iyagana waxaan filayaa in waxay na soo gaarsiiyeen inay aad u xiiseynayaan inay bartaan maadadan marka saas darteed waxaan filayaa de waxa soo kale in dugsi faruuq oo kale la train gareeyay waxa la train gareeyay niman dalka u dhashay oo karti u leh inay daweeyaan xanuunadaasi adiyada ayuu u mahadsan yahay Dr. Ciise Kayd mulkiilaha guud ee cusbitaalka Hargeysa in neurology hospital ee magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinaynay aqoonta iyo waaya aragnimada uu u lahaa ninka Pakistaniga ah Dr. Faruuq ee ah maamulaha cusbitaalka Pakistani hospital ee magaalada Hargeysa oo waqtigii hore Dr. Ciise uu keenay dalka Soomaaliland hase ahaatee waqtigii uu ogaaday aqoontiisa iyo shahaadadu sito iyo taa uu ku shaqeysanayo inaan islahayn kamista furiye dalka hase ahaatee niman kale oo reer Soomaaliland ay dalka hadana dib ugu soo celiyeen waqtigana doktorku waxa uu noo sheegay in Dr. Faruuq laga qaaday baasaboorkii oo aanu ka bixi karin dalka hase ahaatee uu arintiisa aanu ku sii daba jiri doono barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan halkan hadaba cid ay dhibtu soo gaarisa ayaa ah shacabiga danyarta ah ee duruufaha dhaqan dhaqaale ay ragaadiyeen isla markaana aan awoodi karin in lacag farabadan oo u badan lacagta doolarka in lagaga qaado goob caafimaad oo aan dhameystirnayn duruuf kasta oo lagu jiro qofka u dhashay dalka Soomaaliland waxa uu mar walba isku dayaa sidii uu u heli lahaa caafimaad marka uu xanuun asiibo hase ahaatee xanuunka haya ayaa goobaha uu aado qaar ka midii waxa uu kala soo kulmaa xanuuno kale oo dheeraada iyo waliba lacagtiisii oo aan shilin ka joogin wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa mar walba bulshada ka wacyigelisa in caafimaadka la ilaaliyo isla markaana dadka danyarta ah loogu adeego si lacag la'aana iyo waliba duruuf kasta oo lagu jiro sidii ummadda loogu naxariisan lahaa hase ahaatee ganacsatada dhinaca caafimaadka ayaan iyagu arrimahaasi dhag jalaq u siinin gudoomiyaha mixnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Axmed Xaashi Oday ayaa waxa uu ka hadlayaa intii ay ku jireen howlaha dabagalka iyo weliba isagoo cod dheer kula hadlaya warbaahinta Soomaaliland in aan la boonboonin isla markaana loo sameyn tacaayado lagu boonboonayo goobo caafimaad oo aan dhameystirnayn aqoontooda iyo weliba khibradda ay leeyihiin Dr. Axmed Xaashi Oday oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay commissionka qaranka ee mihnada caafimaadka amba NHBC commission horta waxa lagu aasaasay xeerka 19/2001 xilligaas ayaa xeerka lagu aasaasay waajibaadka ay leeyihiin in loo aasaasay waxa weeye in ay ilaaliyaan caafimaadka xarumaha caafimaadka amba cisbitaalka noqoto amba farmasiya noqoto amba macda noqdo amba kulliyad caafimaad noqdo inay waxay hawshahayaan iyo waxa ay barayaan inay tahay wixii tayale oo ku haboon mujtamaca reer Soomaaliland. NHBC markii horeysa waxaa la aasaasay 2011-dii deetana caqabado badan oo maalin baa soo martay soo kaca kuftaba iminka maanta 2012 ayay shaqadeeda si rasmi ah ay u bilowday. Awoodaha uu xeerku siiyay Commissionka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadka waxaa ka mid ah Commissionka wuxuu awood u leeyahay inuu galo goob kasta oo caafimaad amba ha noqoto mid gaar loo leeyahay amba ha noqoto mid uu leeyahay dawladdu ay leedahay tu kasta uu galaya xeerkan xaq u siinaya inuu galo waxaanu eegayaa marka uu galo dadka ka shaqeynaya qalabka ay ku shaqeynayaan qualification-kooda tacliintooda heerkooda tacliinta bay eegayaan qofkani ma ku habboonayn shaqada qawniga mise maaha waxa kale oo uu anshax mariyaa dhammaan amba dhakhtar ha noqoto amba heer caafimaad ha noqotee wixii ku gudba ku xadgudba adeega caafimaad bixinayo taana wuxuu xaq u leeyahay inuu anshax mariyo oo amba ganaaxo amba shahaado ka qaado
waxa kale commission bixiya ruqsadaha iyo bixiya qofka marka la baaro amba goobta la cadeeyo labadaba inay ku haboontahay caafimaad amba qofku inuu aqoontii caafimaad u leeyahay ayaa waxaanu siinaa marka hore shahaad baan siinaa shahaad amarku qaato waxa hadana ku xigta inuu ruqsad qaato oo ku shaqeyn karo ruqsadaas waa taa u fasaxaysa marka inuu ku shaqeeyo oo dadka ugu shaqeeyo waa taa u fasaxaysa ayaan ruqsadaas aan siinaa qof aan ruqsada lahayn waxa waa sharci darro wuxuu ku shaqeeyaa commissionka wuxuu qaranka uga mas-uul yahay ansixinta xuduudaha ay ka howlgeli karaan amba goobo caafimaad amba farmasiyo inta ay isu jirsanayaan maanta waa ogtiino meelaha qaarkood waxaa aragteen saddex farmasiyo isku xiga waa waxa weeye waa sharci darrada kow ka tahay waxaa si taag u fududeeyey mar walba had iyo goor waxaad moodaa sharci inuu daba socdo shaqada oo brivatekii ay ka horeeyaan dowladdii laakiinse waa la iska daba soconayaao maalinba meel baa la soo qabanaya maalinba meeshaasun baa la saxaya commissionku waxaa kaluu dabagal iyo dib u eegis heer kasta oo taya diiwaangelineed ruqsad siin iyo ka shaqeynta tacliinta sare amba ha noqoto midlayaasha kale ee joogtada wuxuu isnima awood u leeyahay inuu meel kasta galo oo uu dabagalo oo uu baadho oo uu xaqiijiyo inay ku haboon tahay caafimaadkii in lagu qabtay iyan kale guulaha uu gaaday commissionku muddada yare uu jiray markan 2013 kasoo bilaabo commissionka waxa ilaa ay hadda u suurto gashay inuu diiwaan geliyo 2,150 minad caafimaadlayaal oo isugu jira ajnabi iyo muwaadiniin oo ka kooban dhakhaatiir neeres iyo laabatariba ka kooban intaa ayuu diiwaangeliyey iminka 2,150 qof waxa uu commissionku rusqad siiyey ay ku shaqaystaan 2,150 xirfad leh oo ah kuwa keliya ee sharci ahaan iminka inay shaqeeyaan loogol yahay waa ogtiino 400 baa shaqeeya 2,150 keliya ayaa sharci ka haysta waxaan ummadda reer Somaliland ku boorinayaa meelaha iska daweynayaan inayaan sharcigii ma haystaan aad ku shaqaynaysiin kale deetana kiyaan sharcigii haysan in ay ka joogsanay war naga tag isku soo wada xooriyo arrimaha dhinaca caafimaadka ee Somaliland ayaan muddooyinkan dambe la odhan karaa dad ganacsataa oo dhinaca caafimaadka ayaa soo buuxdhaafiyey gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland kuwaasi oo u badan goobo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaaniba hase ahaatee ninka mulkiilaha ee furanaya goob caafimaad ayaa keenaya 4 dhakhtar oo ajaaniba oo aanu garanayn aqoonta ay u leeyihiin caafimaadka hase ahaatee dhakhtarka ajaanibkii aqoonta uu sheegto ayuu ku howlgalaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa soo saartay sharciyo kala dambeyneed iyo weliba sharciyo lagu kala xadeynayo dhinaca caafimaadka hase ahaatee ganacsatada caafimaadka ayaa arrimahaasi ka dhaga adeega Dr. Faaruuq ayaanu kala kulanay weji adeeg dhaga adeeg ismashquuli naftiisa iyo weliba inaanu wax wara siinaynin telefishinka caalamiga Star hadday tahay aqoontiisa iyo hadday tahay sharciga uu ku yimid dalka Soomaaliland Sabaax Cabdirashiid waxa ay ka howlgashaa kulliyadda caafimaadka ee Shifa Health College oo ku taala magaalada Hargeysa waxaanay ka shaqeynaysay muddo dheer waxaanay inooga warramaysaa bal ardayda dhinaca caafimaadka ka bartay kulliyaddaasi waxa soo saara sanad kasta arday aad u fara badan marka ardaydaas dhalinyartaas oo bilaashaqo wadanka ku ah ayaa waxa dhacda inta badan inay soo wadanka laga shaqaaleysiyo ama ay ka shaqeeyaan dad ajnabi marka waxaan aad uga codsanayaa dadweynaha ama dowladda ama cid kasta oo hawsha ku farale inay ka shaqaaleysiyaan dhalinyarta Soomaaliland ee jaamacadaha kasoo baxaya ee bilaa camalka iyo shaqada iyo wadankaba xaq u leh nala joojiyo dhakhaatiirta dibadda ka imaanaysa ee jannabiga ee aan si saxaba loo garanayn inay ku takhasuseen waxaan ama ay garanayaanba wadayaasheeda qiimaha la hoow ee la socday barnaamijka dhinaca caafimaadka intaasi ayaanu ku soo gabagabeyn doonaa dhinaca kamaradu waa Xamse Jaamac Xuseen Awowo habaynta isku dubaridista iyo editingku waa Yaasin Xasan Cali balbalaarshe oo dhinaca editingka iyo farsamada inoo soo waday anigoo Cumar Cabdi Cali oo idinla socodsiinayay iyo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay isku soo hagaajintii tabintii iyo hagaajintii barnaamijkan caafimaadka
waxaanu idinkaga tagaynaa meel kasto aad joogtaan. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.